مالي محمد ايه وحواي ماشي وعليك سوكي ايه انا قو اسك شقاي سنة هاي طبان دور هدا ديبين اسك بحالي ده هاي ويشي دي المركوة ايه في عناد وحوا اسك ترتين وانا سعاويسين وقفكي ها ما انتو حكاها ليسين هنا او انك اسك هاوري مفات ادوي تلك ايام وا مالي انو وافرح سنتاي مالي انو وها وحالة دور تحالة دا كدرن ما انتو اجيدا مقالكن وا عرقتين سو معنا وحالة دي ايتا مامدا او ايستو وا عرقتين هاي سومالية توي أو أت ودباتي سن أو أت أم عنا أو واحد سكت أول كاره وقف أسك شقي سنة أو مقاعد أسكي جدنا أو ميل بنان إيه أو مشاحة أسكي كرسنة سبريز كده دونك أسكي كرسنة صو أو الميل عقون أسكي كرسنة س إيه مرك وحني لا يا ماشي إيد وكو كرسن جرتي أسكي شقي سن جرتي هيا لجرا عدي وحلو جي ما أنتي عدا عديك تبون دار عدي بيني ماشي هيك كعالة داي أنا قط مر مرة تشافته وتوك جرني حتى كسر عيون جرني مرك وحلا ما أنت وحنت سوف ديسي ودريم كرتين هاي مع سود هو ماشي على قصة بري وحالة دا عدا عديك لحق تسمان تسنت سعد عدي بيني هيك كعالة داي ودريم كرت خوف شقي صنع أو محوا هاي واحد بيصير ده نوديني أو سكين قاصن ولا شيء سيد سكين قنع سنة أو لامي ما لا راح عطوا مقاعد دتك وما نسكين كرسنة سي أو سكين شقي صنع oo laga raacdo ilmaha goomaan ee heesato marka waxa u baahan tahay maamada waa in la garab istaaga oo meel yar oo xataa waxay u baahan tahay meel oo loo sameeyo oo iskaga shaqeysato maali maxamed ee waxa waa meesha waa laga soo kiciyay aniga iska shaqeysanahay 10 door hada dhiibeen iska baxalay dhahay way sheedina marka waa ii ficneed oo iska waxa eedo laba door ii baran dhiibi jir waa naagta waxay tir 10 door hada dhiibeen iska guur meesha waxa waa meel oo cusub eedo markaas dhawl igu babaranay marka aniga marka waxaan ku leeyahay haddii 10kii door waa aboodi waay meeshii maxay tiri alaabtaad iga qaad alaabtay naagta rabay alaabtaad guriga ku alaabta qaaday dhahda iga guur meesha qof ii dhiibay aan keensanahay qofkii marka maxaan ku leeyahay alaabti waa iska aruri guriga iska guriga iska fadhiya gurigi wax ma lagu hayo ilma ku baahan waxa laga rabaa guri ijaaran degana maxaan ku leeyahay saasa marka xaaladeeda ay tahay marka waxaan idin leeyahay idinkana walaalayga tiina lay soo caawiyo telefoon lambarkaaga lambarkayga furaa ebir waay konta 1998 ku celi marka ku celi lambarkaaga ebir waay konta 1998 waay ay Soomaali maxaa ku cusul leed maxaa hadda ku muhiimsan aad u baahan tahay in shaqo abuur aan helo oo meel ku shaqeysto aan helo meel yar oo iska dhisto oo waxay iska ganacsado maanta nin aan ku garabkayga taagan ma lahan ani la meesha u urda ani la ilmu kuris ku jiro marka alxamdulillaah degta marka intee ka imaata marka waxaan ka imaaday meeshaan aan ka imaaday X control of go aktiisan ka imaaday waa dareemi kartaa iyada waxay ahayd hooyo iska shaqeysanayso oo ilmeheeda u xamaalaneysa ilmeheeda agoomanka korsaneysa dugsiga iyo waxooda iyadu soo saarnayso meeshii markii ilmeheeda ay wax ka soo galaayeen oo ilmeheeda ay dabka uga shidaneysa dadaa ka kiciyo awood u sheegteen marka Soomaali maxamed waxaan dhihi lahaa hala soo caawiyo hooyadan meel yar oo ay ku shaqeysato ha loo dhiso ha laga caawiyo xitaa wax kale hatay ku taageeri karaan umada muxsin soo garab istaagi kara maanta oo meel ay waxeeda ay ku ganacsato siin karo iyo qofkii ka bixin karaba meesha hala soo garab istaaga maamadan Soomaaliyeed oo ilmaha haysato dhibaateysan oo agoonta haysato waxaan dhihi lahaa hala soo gurmado garabkeeda hala soo buuxiyo Soomaali maxamede wax waa isku tirteen waan is caawisiin qofkii maanta wax ka helaysan yihiin oo inkaska waxa ma faahfaahin adduun talka ayaam waa maalinna waa faraxsan tahay maalinna waa oone ma faahfaahin marka stress isku ridin hasni jibinin garabta waa la taagan yahay xitaa maamada hata u heli kartaa meel ay idin maalinta iskaga shaqeysato oo balbal ahaan loo sameynayo qofkii maamada ilmaha agoomanka iskaga korsaneysa ajira ka helaysiine oo dadna wax ma sii ida garabka ida u shaqeysatay in meeda waa ilmiin in ma aqoomanay marka waxa ku niilayahay qofkii oo macna meel oo inoo oo u banaan tahay maamadan inta soo dhaka dhaho ee cuntadii maqaayadada iskaga shidato ayada shaqeysanaysa ayada shaqeysanaysa oo geela ku shaqeysanaysa xirta kaliya haa meel oo baa haa ee jirta oo ku shaqeysatay u baahan tahay qofkii maalintii la oo laba kiilo bariis karinow ee kiilo baasta oo karinow maxaa ka soo galo iska shaqeysanaysa ayada waxa waa qof shaqeysanay waa maanta intii wax la siin la oo guriga ay fariisan lahayd waxaa ka fiican shaqo abuur in loo sameeyo shaqadeeda oo horna iska galaabto shaqadeeda in lagu dhiirigeliyo bush up la siiyo si ayada xoogeeda ugu ganacsato waa ilmeeda u shaqeysataa ilmeeda ku biilataa gurigeeda ku biilataa nin ma qabo miskiin waa oo hadda dhaw asay ku day ilmeeda oo maxaa ay wax garab istaagaan oo ma qabto ma fahantay marka baliis muqaalka la sheer gareeyo qofkii wax hata wax asiinin meela iida oo macna alaabtada ee dhigato dabkeeda ku shidato haloo sameeyo baliis muqaalka intaas aniga cusaneena ee muqaalka hal la garaa la sheer garee
كاميرمان.